سراكيش عيدا مدى أمي سوم أيا عيل بيود أي كاقودين مغالا دا كسمايو وحا أي كووريجيين دادك براكا عياشا ها أي كجرا حرادا دالحيس أي كوتا لا مغالا دا كسمايو سيدا واربحنتان او إنوغو سو ديري ورياها يغا مغالا دا كسمايو إنوغو سو ورما خضر محمود حريد سراكيل كاترسان عيدا مدى أمي سوم iyey masuuliyiin ka tirsan maamulka Jubaland ayaa maanta eelbiyood gudoonsiiyay dadka barakacyaasha ah ee ku nool xirada dalxiiska ee magaalada Kismaayo ayadoo eelbiyoodkan ay qodeen oo ay ku deeqeen saraakiisha AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo munaasabada dadka barakacyaasha lagu gudoonsiinayay oo ay ka soo qayb galeen masuuliyiinta AMISOM iyo masuuliyiinta maamulka Jubaland ayaa waxa uu horeen ka hadlay General Aliyo oo ah taliyaha ciidamada AMISOM qaybta magaalada Kismaayo waxaana uu sheegay in ceelkan ay ka qodeen xirada dalxiiska ee magaalada Kismaayo ay ku caawinayaan dadka barakacyaasha ah ee ku nool xiradaasi. The borehole water project for safe drinking water was funded by AMISOM in support of civilian military cooperation program in sector Kismaayo. مارك أرنتان أو بيان أو مشروع ذكري وحلو لقلي إن الشعب فيه ملتري وبعد شقين تصير مسؤولي لا إن تكيا تكا سوى أرنتان حي و gaba gabadii waxaa munaasabada ka hadlay Cabdinuur Cali Aadan wasiirka tamarta macdanta iyo biyaha maamulka Jubaland iyo gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibrahim Maxamed Yuusuf Timanjile waxaana ay masuuliyiinta AMISOM ay uga mahadceliyeen dadaalka ay mar walba ay la garab taagan yihiin shacabka iyo maamulka Jubaland. Maanta waxa sharaf noo ah inaad ku darteen in aad qaybti biyaha aad bulshada wax uga qabato halkan waxaa degan barakacyaal aad u tiro badan oo runtii ay halkan maamulku horay u soo dejiyey kadib markay meelaha ay deganaayeen roob weyn oo aad u weyn markuu daayay biyaha qaadeen ee maamulku aqoonsaday dalxiiskii waa mo dalxiiskii la dhihi jiray in ayaga la dejiyey maadaama ay waxa loo shaqaynayo ama loo taagan yahay haddii jeer ay bulshada tahay in maanta idinka cayilka kooda u qodan aad ugu faraxsanahay aadan u soo dhaweyneyn aad iyo aad baan faraxsanahay saaka waxqabadkii ee xagga bulshada loo qabtay oo noogu horreeyay inaan saaka kala wareegeyno AMISOM AMISOM wax badan bay noo qabatay meesha lamana joogeen ceelala lagama furay haddaan AMISOM joogeen marka AMISOM wixii ay noo qabatay oo guud waanu dalka ku joognay iyo nabadda iyo ammaanka Kismaayo iyo eriyada ee Jubaland oo dhan waxay ka qabatay aad baan uga mahadcelinaynaa maantana xaggii arrimaha bulshada baad moodaa inay noo bilaabeen shaqooyinkii aad iyo aad baan ugu faraxsanaa una soo dhaweynaa khadar maxamuud xareed Somali Channel Kismaayo.